nimbaa gabyo wuxuu yidhi aladuuri afka waa yaqaan waana kaagnaa buuri. xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka uucid ibraahin cabdi ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay falkii lagula kacay laba weri oo ka howlgala magaalada Hargeysa. waxaanu laamaha amniga ay arrintaasi khusayso ugu baaqay inay si degdeg ah tallaabo uga qaadaan isla markaasna sharciga u horkeenaan. maalmahan u dambeeyey waxaa dhacayay ama beryahanba arrimo qarankan aan u fiicnayn dadka ku nool iyo dadka iyo dalkaba aan u fiicnayn baa dhacayay, oo ay ugu dambeysay tii maalintii dhoweyd ka dhacday halkan Hargeysa badcas weliba. arrintaasi waanu cambaaraynaynaa, waana arrin fool xun. ilaa iminkana waxaanu ognahay inaan waxba laga qabanin oo inay biliiskuna ka hadal halkaana khasaare ayaa ka muuqday oo dhacay oo social media-ha lagu faafiyey oo burbur hantiyeed iyo tu laga qaatay bale. diinteena Islaamka iyo dastuurka Soomaaliland waxay dammaanad qaadeen shakh muwaadin kaste ama shakhsi kastoo ku nool Soomaaliland amnigiisa inay ilaaliyaan. waxaana uga mas-uula kulbo xukuumadda markaa joogta iyo biliiska iyo ciidanka qaranka ayaa uga mas-uula. sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa ciidanka qaranka iyo biliiska iyo hay-adaha amniga cid kastoo khusaysaba inaa arrintaa degdeg wax looga qabto. dhinaca kale, xogayaha guud ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliland ee ka mid a wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliland ee ku sugan arriga dalka Mareykanka oo ka hadlay furista ururada siyaasadda Soomaaliland. waxaanu sheegay in arrintaasi haatan aan la taagnayn, isla markaasna loo baahan yahay in laga hadlo arrinta qadiyadda Soomaaliland, isagoona xogayuu ka hadlay dhaliilo uu leeyahay safarka madaxweynaha Soomaaliland balse uu tilmaamay inay isgarab taageen. safarka madaxweynuhu waa oray, manaanaan kiritaalgarayn markii horeba. annagoo og in ay jiraan dhaliilo ah laga tegay hay-adihii maxaan ku idhahdaa qarankani uu ka koobnaa qayb ka mid a, sida baarlamaanka oo kale, xisbiyada qaranka, inay raacaan bayd arrinta noocaas oo kale marka loo baxayo way heer caalamiya oo qaranka Soomaaliland dee arrin u fiican bay tahay oo tallaabo hore loo qaaday bay. annagu laakiin cadowga Soomaaliland annagoo og ee faraha badan leh arrintaasi waanu soo dhoweynay, waanan ku taageernay, manaanaan ka hor iman. laakiin waxaa dhacay habeen dhoweydoo uu maxaan ku dhahdaa lagu qabtay xaflad ay qaranka Soomaaliland oo dhan ka soo qayb galeen, xubno ka tirsan wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay inay u hadleen si aanu ka biyadiidnay. waxaa la yidhi seeftu galka mana leega loomana tuli. arrintaasi waxay ka bilaabeen maba habboona inaan magacyadooda mushkilad maba laha inaan magacyadooda sheego wax mushkilad ma lehe. waxay ka bilaabeen xeer foodhiin bay yidhahdeen, ayay soo hadal qaadeen 2011. xeer foodhiin 2011-na dee wuxuu qeexayay bay haddana agmare waxay yidhahdeen xisbiyadu wuxuu ka dhacayaa liisanku bisha lixaad. dee arrintaasina arrin meel alla meel ay kaga qoran tahay ma jirto. waa arrin aan odhan karo malaha way ismoodsiyeen, dee been cad aan u odhan maaye. ni weyn beemaad seegtay lama yidhaha waad ismoodsiisay baa la yidhahay. arrintaasi way ismoodsiyey. aad baanu xisbi ahaan arrinta noocaas oo kale ah in lagaga dhex hadlo meel qaranka Soomaaliland oo dhani ay joogaan si xisbinimo ah loogaga dhex hadlana waanu ka biyadiidna waanu diiday. madaxweynuhu si wacan buu u hadlay oo wuxuu yidhi bisha 12-aad bay xisbiyada liisanka ka dhacayaan buu ka dabayay. laakiin
إحبناها يدد كلو فربنا با وحان وعرقنا إني وهليهين إن أنقرك سومن لقيت سعد كيس هرقص عني نبا قبيو وحول وحولي أن ألا دوري أفق ويا قوانا كأجنبو نك جرنا يا حيرك يد استور كي أنت أسود سوتش ريح دنا مال خلال مرايا ديو شيء ديسي أنا هما نان فهمين حمسة حيد ورقلان تافك سومالي جي سي بي تي في هرقيس.